shirka la rabo in aad ka dhawaajisay hore in la qabto bilaha soo socda bisha shanaad maxuu isaguna uu soo kordhinayaa soo kordhinaya soomaaliyada cusub baa la doonayaa dunida loo bandhigo soomaaliyada cusub baa la doonayaa in la tuso dadka kale caalamka si ay wax ugu qabtaan iyaguna in ingiriis ag taagan yahay oo taageero uu siinayo ajandihii weli lama qeexin laakiin waxyaalaha badan ee laga hadli doono waxa weeye nabadgelyada sidii wax loogala qaban lahaa wada octoobar burcadbadeedii weli inkastoo weeqmeen weli waa aktif waxaa kaloo jira wixii humanitarianka ahaa oo dhan securitygii waddanka sidii loo xoojin lahaa gudaha oo ciidamada soomaaliyeed loo xoojin lahaa sidii institutionada waddanka ama wasaarada ha noqdaan ama kuwa wixii burburay oo dhanna dib dhis loogu samayn lahaa sidii dad khubara-a loogu soo diri lahaa oo magaranaysaa la taliyayaala safarkaad ku timid dalkan ingiriiska waxaa ka horreeyey safarar kale sida kenya iyo iran iraahda turkiga oo kale dadku aada bay iyo soomaalida iyo arrimaha kenya iyo joogitaanka ciidamada kenya ay u eegayaan qodobo baa ka soo baxay baa la yidhi wadahadalkii madaxweyne xasan sheikh oo adigu aada la socotay maxay ahaayeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo labada dowladood arrimihii jubbooyinka marka loo eego sad ogtahay kenya ciidan bay soo dirtay oo amison hoos yimaada sida ethoobia oo maanta iyagu amison ma hoos yimaadaan ay gobollada kale u joogaan waxaa inala jooga burundi waxaa jooga iyaguna uganda sierra leone baa soo socota marka ciidamada kenya waxay u yimaadeen inay taageero inaga siiyaan sidii shabaab loola dagaalami lahaa waanay ku guulaysteen iyagii ciidamadii soomaaliyeed baa ku guulaystay waxay sameeyeen maxay haytoy wax runtii dad baa kaga dhintay badan marka aada iyo aad bay horta ummadda soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed ba uguma hadnaqaysaa kenya taageerada xoog leh walaalnimada ee jaarnimada ay na siiyeen jubbooyinka ishigoodii way ogaadeen way ogyihiin inay dee dhul soomaaliyeed tahay inay ku ixtiraamaan waa u diyaar hadda si aad ula socotaan afar wasiir iyo janankii ciidamada u sareeyey janankii securityga in madaxdii securityga dhammaan way tageen si wanaagsan oo qurux badan baa loo soo dhaweeyey dekadii la geeyey airbordkii la geeyey ay aada iyo aada ugu farxeen ay aada iyo aada ugu raalli noqdeen sidii magaranaysaa ay wax u dhaceen marka wax dhibaatooyin oo xaggaa ka jira complete ma jiraan kenya waxaa kaloonu soo revive karayna ama dib soo celin ku samaynay wax la yidhaahdo JCC joint cooperation commission oo labada dalbeer hore saxiixeen taasoo ahayd in maxay ahayto dib u dhiska soomaaliya ay iyaguna ka qayb qaataan yacni ay gacan inaga siiyaan nabadgelyadana laga wada shaqeeyo maxay ahayto xuduudaha iyo ma garanaysaa waxyaalo fara badan waxaa kaloo aanu tagnay jabuuti iyadana oo iyadana aanu si fiican uga wada hadalay wax wada qabsiga walaalnimada ah waxaa kaloo aanu tagnay maxay haytoy ethoobia oo iyadana aanu si wanaagsan xidhiid aada iyo aada iyo aada u adag oo wanaagsan soo wada heshiisa soo gaadhnay ethoobia wax badan ba ay soomaaliya kala shakisanaayeen laakiin imika taasi waa taariikh socotay weeye haddii aan dib ugu laabto kenya waxaa jira cabsiyo iyo hadalhayn badan oo xagga xuduudda kenya saxiixyo goongooniyo xagga qarsoodiyo aan weli caddayn oo xuduudda badda iyo dhulka ah ciidamadii kenyana meesha way joogaan taas shakiga noocaas ma jiraa mise waxaan iminka muddo dadku ay ka hadlayeen eesom economic zoneka soomaaliya dhulkeedu waa dhulkeedii xuduuddeedu waa teedii waana international waxaa jira resolutions iyo meel walba in xuduudda soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo maxay haytoy iyo madaxtinimadeedu inaan lagu xadgudbi karin hase yeeshee declarationka soomaaliya laga sugay waqtigeenu diyaar u nahay ayaynu ka hadli doonaa iminka diyaar inagu uma nihin shaqo badanna way iska socotaa marka wax kaloo qarsoodiho oo jiraa hadda ma jiraan kenyana aada iyo aada baynu isugu wanaagsannahay waxaan rajaynaa is-afgarad iyo is-ixtiraam inaynu hadda kadib aynu ku wada socon doono maalintii ugu horreysa timid london war saxaafadeedka aada bixisay waxaa ku jira in arrimaha jubba looga dambeynaya dowladda soomaaliya maxaa ula jeedataa
waxaanu la jeeday een meesha waxa weeye dawladda Soomaaliyeed waxa iyada danteedu tahay in dadka meesha jooga ay iyagu dhistaan een maxay haytay maamuladooda dawladda Soomaaliyeed waxay danta ugu jirtay in xuduudaheeda ilaashato cid kalena aanay ku xad gudbin inay dadkeedana ilaaliso waxay ku raali yihiin ay ku dabad joogto marka waxaan ka waday dawladda Soomaaliyeed dabcan iyada dawlad ka ah wadanka administration-nadana iyaga u madax bannaan waxii ay doonayaan inay qabsadaan maamuladan iyana inay gacan ku siiso waa garta een Kenya waxa ay ka mid tahay Amazon laakiin sida hadalkaaga ku jirtay Ethiopia ma kama mid ahaan saxiixyada Amazon ay ku yimaadeen wadamada kale haddana Soomaaliya ciidamadeedu way joogaan taa maxaad ugu jawaabtay insha Allah socota Ethiopia waxa weeye dal xuduud dheer Soomaaliya leh nimankan hadda ma garanaysaa dhanka looga wada jeedana warwar badan buu ku hayaa inay u gudbaan xuduudahooda marka horta Ethiopia security-geeda ayay ilaashanaysaa innaguna waqtigan iminka maadaama ciidamadii Soomaaliyeed weli aanay lahayn awooddii iyo xooggii ay ku daafici lahaayeen ama ku xoojin lahaayeen dhulkaas qasab bay noqotay heshiis in lagu gaaro Ethiopia inay iyaduna gacan inaga siiso laakiin u joogto oo Djibouti u joogto oo ay u joogto ee Uganda laakiin Amazon iyo Mohus mi hadan waa heshiis Soomaaliya iyaga ka dhexeeya kaasi oo gaar laakiin qaanun noocaa ah ayay dhulka Soomaaliya gudaheedu ay ciidamada Ethiopia ugu jiraan waxay ugu joogan heshiis heshiis Soomaaliya iyo Ethiopia ku gaareen inay nabadgelyadooda wada ilaaliyaan xuduudahoodana wada ilaaliyaan waana ka baxayaan hadda bari ka baxa hadii la yiraahdo iyagu waa u diyaar laakiin innagii baan wali diyaar ahayn in la hanto dhulka ay hay'adda gacanta ay naga siinayaan waa garta ugu dambeyntii waxaan soo aadayaa gudihii Soomaaliya marka waxaa jira safiiradii Soomaaliya oo wadamada dibadda jiray in loo yeero inay gudaha soo galaan taa maxaa sababay information qaldan safiirada looma yeedhin waxaanu sameynay wasaaradda markaanimi waxaan saaray guddi dib u habeyn ku sameysay wasaaradda 20 sanadood wasaaraddani ma shaqeynin 20 sanadood dawladdu ku meel gaarka haddun bay dirayeen calaan aan xisaab lahayn safaaradaha qaar bay 20 qof joogaan dad mushahar qaadan jirayna ma jiraan waxaa jiray dad ku dhibaato fara badan ba gaadhay wax la soo xiliidi jiray xaruntani way yaraayeen waxaanu markaa gaadhnay go'aan in safaaradihii oo dhan loo yeero safaaradihiina qaarna la xiro qaarna dib loo furo kuwa muhiimka ah marka waxa weeye shaqaalihii safiiradana way iman doonaan laakiin imika safiirada looma yeerin waa shaqaalihii si wixii tayale tababar loo siiyo xaalkooda la eego wixii noqon karaa ay noqdaan dadka kale in dad waxaanu doonaynaa shaqaynaya oo vibrant oo wadankan halka la doonayo in la gaarsiiyo gaarsiin kara si aad la socoto wasaaradda arrimaha dibadda waa wajigii wadanka waa dhaqaalaha hay-adda keenta waayo dalalka lagu xidhan yahay baa wada qabsiga ama scholarship ha noqoto dhaqaalaha noqoto tababaraha noqoto wax alla wixii dalka xiriirkii dabadda weeye marka waa inay dad u qalma iyo dad ma garanaysaa la tababaray oo dib habeen lagu sameeyey safaaradihii sa la socotaan safaaradihii qaar badan baa dumay qaar baa maxkamada saaran waxaas oo dhan baa hawl baa noo taala fara badan dadkii markaa ka shaqaynayay joogay waa loo yeedho wadatashi la yeesho dib evaluation loogu sameeyey wasaaraddii oo dhan laakiin safiiradu way dambeeyeen safiirada looma yeedhin hadda waa safaaradaha la doonmayo in la soo xiro oo ma garanaysaa dadko dhan mar laga soo wada qaado shir baarlamaanku yeeshay waxay ku sheegeen safaaradaha Soomaaliya la yareeyo taa waa wasaaraddaadii iyo hawsheedii maxaa iyana baarlamaanka hortoodaanu go'aanka gaadhnay oo guddigaasi reportkii soo saareen bay ku taallaa in safaaradaha la yareeyo safaarada aan loo baahnayn oo meelo badan magacuuna jira safiiro aan xafiisyaba lahaynoo laakiin wadan lagu magacaaba jira marka soomaalina fool xumo badan bay arrinkaasi u keentay therefore dadki saasaa loogu yeedhay safaaradahana annagaaba gaadhnay go'aan in safaaradaha intii aan jirin laba soo xidho yacni intii aan detayo lahayn ama waxba qabanay ama meelo aan habboonayn la yidhaah laga furo laakiin safaarado muhiima ayaa jira in badanna way joogaysaa kuwa cusub oo ma garanaysaa London baa ka mid a oo xidhnayd Washington baa ka mid a oo xidhnayd kuwa loo dib loo furi doonay ka mid yihiin waxaan soo laabanayaa marka xaggan shaqsiyan adiga howl maalmeedkaagii caadiga ahaa intaadan mas-uuliyaddan qaadin howlihii aad ku jirtay marka loo barbar dhigo mas-uuliyadda hadda lagu dhiibay waxaad leedahay arrin laga bixi karo
inkastoo noloshu ay taadi aad wadatay ahayd shaqsiyan adiga ma howl nooce ah ayay kula tahay hawshan lagu dhiibay shaqada horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon aad ilaahayna uga mahadnaqayaa in opportunity la ii siiyey waxaan jeclaa inaan qabto ummadayda inaan kor u qaado waddankan burburay inaan dibadhiskiisa ka qayb qaato wejigii soomaaliyeed oo meel walba ku fool xumaaday inaan ka bedelo opportunity-ga horta madaxweynaha iyo prime ministerkii isoo magacaabay baan ugaga mahadnaqayaa rolkani wuxuu kaga duwan yahay wixii shaqsigaan qaban jiray wasaaraddan arrimaha dibadda waan kusoo dhex koray aabahay baa ahaan jiray foreign service staff diblomaad ahaa markii dambena anaan noqday anagoo dhallinyaro ah muddo dheer baan kasoo shaqeeyey wadano badan baan kasoo shaqeeyey markii dambena odaygaagaaba ahaa diblomaad isaguna marka waa wasaarad noloshayda inta badan ba aan ku dhex jiray muddo dhexaan ka yar dhexbaxay ama un shaqeeyey ama n g o international aan yeeshay ama haba noqda rad t v xitaa howlo kale aan ku dhex jiray laakiin wasaaraddan wataan ka bilaabay waana taan kusoo dhammaystirtay marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaanan inta karaankayga ah ku dadaalayaa inta aan soomaali ama xabsiyaha ku jiraan ama dhayaasbara dhibaataysan ha noqdaan ama qaxooti ha noqdaan wax alla wixii hoos yimaada inaan inta aan ka qaban karo ka qabto shaqaalo fiican oo wanaagsan oo dad wanaagsanna waa ila joogaan hadda ila shaqeeyaan waxaan rajaynaya inaan isla hinjinno soomaalina sharafteedii aan soo celinno aada umaadsantaa Thank you.